ujeedka socdaalkani baladweyne uu ku soo gaaray wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda federaalk soomaaliya xamsa saciid xamsa oo ay weheliyaan madaxa ugu sarreeya ururka iskaashiga islaamka xafiiskiisa soomaaliya wakiilka guud ee afrika u qaabilsan xarunta gargaarka deg dega iyo arrimaha bini aadnimada ee boqor salmaan ee dalka riyaad xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk ayaa ku salaysneed daafurka qaybinta wejigii koowaad gargaar raashina oo xarunta boqor salmaan ee ugu deeqday dadka fatahaduhu ay saameeyeen kaasoo wejigii koowaad maanta laga daafuray magaalada baladweyne islamarkaana loo qaybiyey ku dhawaad 2000 oo qoys oo ka mid ah dadka ay saameysay fatahada webiga shabeelle islamarkaana fududeynta ama gaarsiinta dadka loogu talagalay gargaarkaas ay lahayd hay-adda saacid oo ka mid ah hay-adaha samafalka wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa ribuurka ku soo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle xubno ka tirsan labada golaha hirshabeelle xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk oo horey u soo joogay magaalada iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo waxaana ugu horeyn wasiirka iyo wafdigiisa ay booqdeen gooba raashin ay soo dhiibtay boqortooyada sacuudiga ah loogu qaybinayo qaar ka mid ah dadka fatahadu ay saameysay waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobol kiraan cali maxamed caraale oo u mahad celiyey boqortooyada sacuudi carabiya ugu nimid hawshii maalmaha noo socotay ee ahayd deeqbixiyaasha iyo inay arkaan wixii ay bixiyeen gacantoodu meeshay gaartay wixii ay sadaqaysteen iyo waxay wakiilka ka ahaayeen inay indhahoodu ku arkaan ayay noogu yimaadeen walaalaheen maanta halkan aan ku soo dhoweynay ee ka yimid waddanka sacuudi carabiya ee ka kooban labada hay-adood waxaadna siiseen wax aad u wanaagsan waxaadna tuseen runtii deeqsinimo oo aan isleenahay waa xallin karaan dhibaatadii maxaan ku dhahdaa meeshaan ka dhacday madaxa ugu sarreeya ururka iskaashiga islaamka marka lasoo gaabiyay magacooda loo yaqaano o i c xafiiskooda soomaaliya ambassador maxamed bamba iyo madaxa afrika u qaabilsan xarunta gargaarka deg dega iyo arrimaha bini-aadnimada ee boqor salmaan sacaad almuhanad ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen gargaarka ay ugu deeqeen dadka ay saameeyeen fatahadaha webiga waxaana ay sheegeen in gargaarkan uu yahay mid horudhaca kaasoo gaaraya 3,161 wejiga koobaadna maanta ay ka daafureen magaalada baladweyne waxaana intaas ay raaciyeen in hirshabeelle gaar ahaan gobolka iiraan ay ka fuli doonaan mashaariica kala duwana sida dhiyo xireenka webiga shabeelle dhismaha ariboorka ugaas khaliif iyo mashaariica kale naxnu hunaa liiftitaax idan binilaaq mashruuc taqdiim liigaaha alcaajila limutadariri alfayadaanaat fi somaali bishakl caam wa xaaliya fi mantiqat hirshabeelle madiinat baldaweyn waxaan halkan u taagannahay maantayto mashruucaan ka kooban 3,161 oo cunto iyo isugu jirta bac la huwanayo isugu jirta oo ay soo qadimtay ay bixinayso markas malik salmaan liigaata walacmaal alinsaaniya ayna soo gudbisay ishraafaysana ay kormeerayso o i c bicthadeeda ama ergadeeda soomaaliya ataqadam bishukr aljaziil ila ahlina wa ashiqaa'ina fi wilaayat fi muxaafadat baladweyn wa wilaayat shabelle وعلى رأسهم نائب الرئيس ورئيس البرلمان والنواب والوزراء مشكورين الذين استقبلونا في هذا المكان وشاركناهم همهم في هذه المساعدات التي نقدمها اليوم sheekh cismaan barre maxamed guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka iyo hirshabeelle senator naciima ibraahim yuusuf iyo weliba brofesor dufle oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk soomaaliya ayaa dhankooda wadajir ugu mahad celiyey boqor salmaan iyo dhammaan shacabka reer sacuudi carabiya musaacadada ama gargaarka ay soo gaarsiiyeen hirshabeelle gaar ahaan degmada baladweyne runti waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin waana idinka mahad celinaynaa waqti ku habboon ayaad keenteen waxaad keenteena dadkiid ugu talagasheen waa gaareen wixii hore iyo wixii maanta hadda aad arkaysaan intaas waxaa rabaa inaan ku darsado hirshabeelle fatahaad fara badan ayaa ka dhacday kuma filna waxaad maanta keenteen runtii waxaan codsanaynaa inaad mamlakada muxuu ahaa sacuudiga oo ah dowladaha islaamka dowladda ugu weyn inay gargaar weyn ka geysato hay-adda o c a
waxaan u mahadcelinayaa waxaan kana u mahadcelinayaa qof walba oo ka qaatay kaalin u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego anigu waxaan ka mid ahay guddiga aqalka sare loo saaray 8 qofood oo loo saaray xogayaanka ahay runtii abaabul badan aan wadnaa. waxaan rabnaa mar dhow inaan idin soo gaarsino insha allah wixii annaga idinku talagalay maamul goboleed ahaan Hirshabeelle. Mucaawinadan yacni dadka tabaaleysan iyo dhibaatada masiibada ku habsatay oo iska keeneen hay-adda almalik Sulaymaan al-Iqaafi iyo OIC-ga cuntadan maanta ay keeneen aan la soconay runtiina aad iyo aad ayaan rabnaa haddaan nahay muxuu ayto mas-uuliyiintii labada aqal inaan yacni mahad iyo muxuu ayto ugu dejino aan la hadno. Jazaakumullaahu khayr. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha heer qaran ee dowladda oo hoggaaminaya wafdigan Xamsa Saciid Xamsa ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka safarkooda ay ku yimideen magaalada Beledweyne. anigu ku hadlayaa magaca dowladda federaalka iyo guddiga aan madaxda ka ahay gudoomiyaha ka ahay ee fatahaadaha waxaan rabaa inaan mahad gaar aan u jeediyo markaska Salmaan bin Salmaan iyo alqaadim alxarameyn shariifeyn malik Salmaan bin Cabdilcaziis iyo dhaxal sugaha maxamed bin Salmaan daaqaan ay soo gaarsiiyeen. waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, jazaakallah kul khayr. dowladda sacuudi waxay noqdeen maanta dad abaal gudaay, annagana maalinaan wax tarnay, maanta noo soo gurmadeen taasna. hal jazaa'u lixsaan ila lixsaan. madaxweyne ku xigeenka dowladda Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guulaawe ayaa u mahad celiyay Boqor Salmaan iyo weliba cid kasta ee ka qayb qaadatay in gargaarkan la soo gaarsiiyo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle, isla markaana tilmaamay in gargaarkan uu ku soo aaday waqti ku habboon. waxaan ka mahad celinaynaa deeqdan ballaaran ee nooga timiday Boqor Salmaan oo la soo marsiiyey OIC fulintana ay lahaayeen hay-adaha Saacid iyo Saahil. waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin deeqda aad soo gaarsiiseen dadku dhibaatada ku dhacda fatahaadda. ilaahay idinka abaal mariyo ayaan leenahay. qof waliba wixii ay la baxdana ilaahay ma aragtayaa maalin ay maanta ugu habboon tahay ilaahay ma aragtayaa waxaasi wax ka badan ba allah siiyaan leenahay. waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo Boqor Salmaan iyo OIC-o mashruucan keentay lagu garab gelaayo dadka dhibaatada ku dhacda fatahaadda. waa ku mahadsantihiinaan leenahay waana rajaynaynaa sidaad hadda ballan qaadeen dad badanaa dhibaatadu fatahaaddu saamaysay degmada Beledweyne ha u daraato naf badan iyo maal badanaa lagu waayey. weli bannaankay tuulan yihiin dadkii dhibaatadu ku dhacday in loo helo gargaar. intaan ka ballaaranna waa idinka rajaynaynaa waana ballan qaadeen degmooyin kale Hirshabeellena inaad gaarsiin doontiin oo dhibaatadu fatahaaddu saamaysana waa idinka rajaynaynaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. waxaan kaloon u baahannahay haddii laga baxo emergency-gan in wax nagalala qabto xaaladan soo noqnoqotay ee magaalada Beledweyne ku soo noqnoqotay fatahaadda in xal waara loo helo oo dhibaatadan oo dhan noocaan oo kale aan la isugu imaanin la maareeyo biixirina loo helo. airborkan magaalada Beledweyne maanta hadii roobdo aan wax kasoo degi kira ayna jirina. waxaan rajaynaynaa inaad wax nagala qabatiin. aad iyo aad u mahadsantiin. dhinaca kale qaar ka mid ah qoysaskii danyarta ee la gaarsiiyey deeqdaasi raashinka ah oo gaaraya ku dhawaad 2000 oo qoys ayaa u mahad celiyay Boqor Salmaan iyo weliba cid kasta ee ka qayb qaadatay sidii gargaarkan uu ku soo gaari lahaa. dadka biyo baxada kasoo qaysa ka mid nahay waa maasiyiin boqolkiiba boqol ma fahantay sida deeqda noo soo gaarsiiyeen iyo maqaan sida aan macnaha noola siiyey dadka noogu soo dhiibeenba waa ku mahadsiiyey boqolkiiba boqol. timir bac raashin muxuu ahaa yacni maaragtay bac iyo bariis raashin cidil iyo saliid iyo timir iyo bac oon muxuu ahaa roobka ka koran waa qaadanay boqortada sacuudi carabi maasha allah waa mahadsiin waa mahadsiin. maasha allah maasha allah. maanta waxaan maaragtay u mahad celinaynaa boqortooyada sacuudi carabi oo noo soo dhiibtay intaan iyo in alla inta islaam oo noo soo gargaartay oon mahad celinaynaa khaasatan Boqor Salmaan ama Boqor maaragtay adigoo boqorka sacuudi carabi aanu mahad celinaynaa. waan haysanaa in reer iyo laba qusbu ku filan maasha allah maasha allah. ilaahay abarakeeyo ilaahay abarakeeyo. waan mahadsanyihin waynu mahadsanyihin. telefishinka Somali News Beledweyne.